واكنا نيجا مركان واكنا دي عاشورتي بدها أي دولة كقاري جرتي باراني وكقاده aniga waxa ah journalist ka imaada Canada fadlan iyo ogolaada inaad fiideo ka dubto dadka afduubanaysiin iyo aamin ani waxa rabaa inaad adduunka u wacdo inaad tiin kuwa badooda difaacanayo kaliya فيلمكان waxa uu bilaabanayaa 2010 ayadoo Jay Bahdoor uu ku nool yahayna nolol iska caadi ah si journalist caan ah oo uu noqdana wax kasta ayuu u sameeyay laakiin nasiib dar ma awooday midaas waxaan arkaynaa asagoo supermarket ka diyaarinayna warbixin laakiin waxa uu kala kulmayaa waji gabaxnimo wax uu bilaabay inuu CV geystana meelo badan halka labadiisa waalidna ay u keeneen boxka boostada si ay u caawiyaan inuu jawaabta CV-ga uu si fudud ku helo bis nasiib dar meel kasta uu geystay CV-ga waa la soo diiday reject ayaana la soo siiyay habeen asagoo hagaajinaya gurigiisa hortiisa waxa uu imaanaya laba kamid ahna asxaabtiisa iswareys kadibna saaxiibkood waxa ay ka ogaanay inuu wax kasta uu u sameeyay si uu ku noqon lahayn journalist caan ah laakiin waxba inaysan u hagaagin mid kamid ah asxaabtiisa ayaana waxa uu ku dhahay hadii arabtid inay noqotid journalist ugu sareeyo waa inaa warbixin ka diyaarisana meel aysan ka diyaarin warbaahinta taas waliban ay ka cabsanayaan intaas kadibna waa ay ka tagayaan asagana waxa uu si wadanaya hagaajinta barafka hal mar si lama filaan waxa dhaawac ka soo gaarayna dhabarka subaxdiina waxa uu tagay dhakhtarka lafaha meeshasna waxa uu kula kulmay qoraal hore oo caan ah kaas oo noqdayna howlgab sheeko dheer kadibna asagana waxa uu siinay isla taladii uu siiyay mid kamid ah saaxiibadiisa taas waliban ahayd inuu warbixin ka soo diyaariyo meelaha ay joogaan burcadbadeedka subaxdii xigtayna sida caadad ahaydna waxa uu warbixin ka diyaarinayaan mid kamid ah supermarketyada hal mar si lama filaan ahna waxa ay warbaahinta ka maqlayaan qaar kamid ahna burcadbadeedyada Soomaalida inay afduubteen markab ay saaran yihiin muwaadiniin Amerikaan ah asagana waxa uu meeshaas ka helayaan fikrad waxa uu go'aansanay inuu aadana Soomaaliya waliban si uu ugu soo qorana buug ku saabsan nolosha burcadbadeedka ay ku nool yihiin intaas kadibna waxa uu waraqad codsi imaashaha Soomaaliya uu u dirsanayaan Maxamed Faroole muddo kadibna waxa laga soo wacay garow waxaana loo sheegay madaxweyne Faroole inuu aqbalayna codsigiisa oo laasim ay tahay inuu diyaarsadana $500 asagana markaas waxa uu bilaabay inuu aad u farxo subaxdii xigtayna waxa uu waalidiintiisa u sheegay inuu u socdana Soomaaliya si waliban uu ugu soo diyaariyay xog ku saabsan burcadbadeedka waxa uu ka codsanay inay siiyaan $500 si uu ugu tagana Soomaaliya waalidiintana waxay ahaayeen wiilkooda kuwa ugu baqaayeen inuu aadana Soomaaliya laakiin waa ay ka ogolaan maadaama ay laasim ahayd inay ku caawiyaan wiilkooda riyadiisa intaas kadibna Jay Bahdoorna waxa uu bilaabay inuu galana safarkii uu ku tagi lahaayna Soomaaliya intii dhex uu ku soo jirayna cabsi ayaa ku bilaabanaysa hal mar asagoo ka fikirayna wax ku dhici doona markii uu tago waxa uu suuraysanay qaar kamid ah burcadbadeedyada oo afduubtayna diyaaradda uu saaran yahay cabsi badan kadibna hal mar diyaaradda waxa ay cagdhiganaysaana garoonka Galkacyo halkaasna waxa ku soo dhaweynaya Cabdi kaasoo kamid ahaa jirayna burcadbadeedyada waxaana ka soo saarayna madaxweyne Faroole hadartaan inuu yahay turjumaa waa ay isbaranayaan intii wadada ay ku sii jireen Jay waxa uu Cabdi ka ogaanaya inaysan jirin wax la dhahana burcadbadeed laakiin ay yihiin kuwa badooda difaacanayo taasna waxay noqotay macluumaadkii ugu horeeyay oo ka qorayna burcadbadeedka safar dheer oo dhulka ahna waxa ay ugu dambeyntii soo gaareen jagboontiga raadiyaha dawladda Puntland waxayna u sheegay inay kamid yihiin ciidamada Faroole oo uu la socdana mid kamid ah martida madaxweynaha halkaasna Jay waxa uu kula kulmayana madaxweyne Faroole wiilkiisa waxaana loo soo dhaweynaa sida loo soo dhaweyn lahayna wariye caan ah intaas kadibna waxa uu u soo kaxinaya dhanka aabihiisa intii wadada uu ku sii jirayna Armaan Xaaji ayaa waxa uu u sheegay inuu macluumaad kasta uu ugu baahan yahay inuu ka ogaadana burcadbadeedka inuu ka heli karana nin lagu magacaabana Booya waana mid kamid ah madaxda burcadbadeedka waxa uu ku dhahay maalmo ay qaadanaysaa inaa balan la yeelatid laakiin anaga ayaa kugu caawinayno intaas kadibna Jay Bahdoorna waxa uu la kulmayna madaxweynaha Puntland asagana sida madaxda camal ay u soo dhaweynaya Jayna waa uu qalqalaya markii kood uu rabay inuu doobtana codka aaladii codka lagu duubay ayaa u shaqay weynayso taasna madaxweyne Faroole waa uu la yaabaya waa inuu u shaqeynaysa markii dambe Faroolena waxa uu bilaabay inuu ugu sheekeeyna qisada noloshiisa waxa uu ku dhahayaa aniga waxaan kamid ahaa jirayna ganacsatada Soomaaliyeed dadka Puntland ku noolna waxa ay ugu aamineen xilka madaxweynaha hadalka ayuu si wadanaya waxa uu u sheegay inaysan jirin wax la dhahana badbaadiyaasha badda ay yihiin burcadbadeed ugu dambeyntiina waxa uu dhahay aniga waxaan ahayna professor waxaan ilibtay in dadka xilka u ahaa inaysan caruurtooda aysan aadina waxbarasho Jane intuusan bixi korna waxa la barayaana Colonel Umar waxaana lagu dhahay inta aad dalka joogtidna asaga ayaa amaankaaga sugi doono habeenkii markii la gaarana Cabdi waxa uu keenaya meesha uu degan yahay Jane qolkiisa markuu arkana waa uu ka helaya wax uu iska ahay qol iska caadi ah oo lehna internet iyo marakaneeco habeenkaasna waxay noqonaysaa habeenkii ugu horeeyay uu ku hoydana dhulka Soomaaliya kadib daal dheer markii uu ku nafsadayna hawada freeshka ah waxa uu soo kacay subaxda asagoo fresh ah waxa uu bilaabay inuu furana daaqada si uu u helan iftiinka qoraxda laakiin waxa uu halkaas ku arkay gabar aad u qurxoon waa uu ka helaya laakiin Cabdi ayaa waxa uu ku dhahayaa gabadhaas waxa qaba garaad waana mid kamid ah madaxda ugu qatarsan burcadbadeedka hadalka ayuu si wadanay asagoo ku dhahay gabdhaha ugu qurxoon xaafadan waxa ay gadaan jaadka intaas kadibna Cabdi waxa uu Jay u sheegay inuu maanta balamiyeen Booya si dhaqsal ayuu waxa uu bilaabay inuu isku diyaar ugu dambeeyay waxa uu kula kulmaya magaalka banaankiisa waa uu salaamay intaas kadibna waa uu ka tagay waliban asagoo hal hadal aan ku dhihin waxa uu fadhiisanaya geedka hoostiisa Jayna waa uu la yaabaya wax meesha ka socdo ilaa markii dambe Cabdi uu ku dhahay ninkan waa Soomaalidii hore qofka uu balan
la leeyahayna waxa uu la fadhiistaa geed jiina markii uu geed fadhiistayna su'aashii koowaad uu weydiiyeyna waxay ahaydna maxay reer galbeedka idin dhahaana burcadbadeed haddii aad tihiina dadka ma dishaan sidee ku kala socotaana qofka aad rabtiin inaad doorataan boyna waxa uu ugu jawaabaya anaka waxaan ahayna kulumaysato waxaana ka difaacnaana baddeena shisheeyaha kuwaas welibana u imaadayn inay xaaluufiyaan khayraadka ku jirana baddeena waxa ayna wataana shabaq aad weyn ah waxba ka tegaynin anakana waa isxilqaana canshuurta ee dowladda ka qaadi lahayd ayaana bilaawin inaan ka qaadna ayaka qofka naga mid noqonayana waxaa ku dooranaa inuu leeyahayna qorigiisa dhimashadan uu diyaar u yahay intaas kadibna boy waa uu la kaftamaya wax uu ku dhahay anigu waxaan taageeraana fanaanada awoodatid kooxdeeda khaasatan ninka watana 15 jiina waa uu isloobayaa wax uu bilaabay inuu asagana xayisiino kooxda hal mar boy jaadka ayaa qabanaya waa uu xanaaqaya meesha ayuu ka kacaya kadib markii uu ogaaday inuusan wax jaad ah uu u keenin ayadoo la joogana raadiyaha Puntland jay waxa uu la hadlayaa mid kamid ahna shirkadaha ka shaqeeyana warbaahinta waxa uu u sheegay inuu warbixin uu ka diyaarinayna burcadbadeedka Soomaalida hadartan uu ku sugan yahayna dhulka Soomaaliya shirkadan waxa ay bilaabaysaa inay ka faa'iideysatana fursadaas waxa ay ku caawinaysaa wax kasta uu u baahan yahay subaxdii xigtayna waxaan arkaynaa jay oo guriga ka soo baxay oo dhudhuumanay si uu ula kulmana Maryan markii uu la kulmana waxa uu bilaabay inuu barto halka Maryan ay ka muuqatayna xishadka gabdhaheena Soomaalida intaas kadibna waxa uu ka soo iibsanayna qaadkii uu u geyn rabayna Boya markii Boya uu la kulmayna uu jaadka uu siiyeen aad ayuu farxaya jiina su'aalaha ayuu si wadanaya wax uu weydiinay sidee wax u weerartaan Boyna waxa uu ku dhahay waxa uu dirnaana koox yar waxaana kornaana markabka kadibna waxaan afduubana asaga dhan dadka markabka iskala ayana waxa weydiisanaana 5 milyan oo madax furasho ah kadibna waxaan ka qaadanaana intay awoodaan oo aan isku afgarano lacagtana bad ayaana loogu soo tuuraa waxaana wax ka siinaana qof kasta oo aan u aragnayn inuu u baahan yahay jiina warbixintaas uu helayna aad ayuu ugu farxaya waqtigu uu soconaya jiina waxa uu warbixin ka sugayay shirkadaha jaraa'idiyada ugu dambeyntiina waxa ay ku dhahan wax warbixin ah kaamaheena buugaagana waxaan u aragnaa inuu qabyo yahay jiina aad ayuu ugu xanaaqaya midaas maadaama ay u muuqataan inuu ku guuldareysanaayna safarkii uu ku soo aadayna Soomaaliya habeenkii saqdhaxna jay waxa uu tagaya cabdi asagoo ku dhahayo aniga wariye caan ah mii halkan waxa uu imaad inaa runta ka qoro laakiin dadka inta joogo dhanna been ayaa u sheegay hadii farol uu ogaadan inaa been u sheegeen waxa uu maleynaa inuu idil doono anigana waxa rabaa inaan noqdana journalist caan ah cabdin waxa uu bilaabay inuu saaxiibkiisa uu niyada u dhiso waxa uu ku dhahay farol waa nin wanaagsan waana nin nolosha wax ka yaqaano intaas kadibna jay waxa uu ka codsanaya inuu geeyna markab la soo afduubtay si uu fiidiyo ugu soo duubo cabdin waxa uu ku dhahay hadii aan ku geeyna markaas aniga naftaada ma badbaadi kari laakiin aniga waxaan awoodaa inaan kula kulansiiyana garaad markii subaxdii xigtay la gaarayna jay waxa uu la kulmayaana Maryan markii jaadka ay siisayna waxa uu ka codsanaya inay ku caawisana sida uu kula kulmi lahayna garaad Maryan waxa ay ku dhisaa rabtid inaad ninka soo jiidatid waa inaad dharkiisa amaantaa asagana markii kood uu la kulmayna garaad waxa uu bilaabay inuu dharkiisa amaano waxa uu nasiinaya qaadkii uu u soo gaday garaadna waxa uu ku dhahay aniga waxaan fuliyay in ka badan 800 oo falal afduub ah mararka qaarna waa dilna mararna waa afduubana hadii aan aragnayna qofka inuu sharci daro ku wadana badeena jeena garaad hadalkiisa waxa uu ku ogaaday inuu yahayna madaxa burcadbadeeda oo dhan waxa uu ka diyaarinaya warbixin dheer kadibna waa uu diraya intaas kadibna subaxdii xigtayna waxaan arkaynaa jay iyo cabdi iyo kornaalka oo isku raacayeen si ay muuqaal ugu soo duubaan doon safar dheer kadibna waxa ay u tagayaan burcadbadeedkii jeena waxa lagu dhahay ka soo dagin gaariga ilaa amar dambe halkaas ayuuna kala socday ilaa marka dambe uu arkeen in loo diidayna codsigooda gaariga ayuuna ka soo dagaya si uu u qanciyeen in laga ogolaado waxa uuna u sheegaya inuu yahayna journalist oo Canadian ah aykan waxa ay ku dhahay waxa la soo hadlayna madaxdeena subaxdii xigtayna markabka meesha ayuu ka tagayaa maxay jay waxay ugu shakiyeen inuu yahayna sirdoon Mareykan ah magaalada dhanna waxa ku faaftay in Mareykanka ay dileen 3 nin oo kamid ahaydna burcadbadeedka halka Armaan Xaajina waxa uu ku qasbaya inuu jay uu ka baxana dalka maadaama intaan ka badan aysan suugi karin amaankiisa jayna intuusan bixin kor waxa uu go'aansan inuu la kulmana Boya markii uu u tagana waxa uu hadiyad ahaan u siinaya fanaanadii kooxda Blue Jays kadib hal san iyo bar uu joogayna Soomaaliya waxa la gaarayna waqtigii uu bixi lahaay waxaana garoonka ku soo gootinayna Cabdi oo ahayna saaxiibkiisa intuu joogay Soomaaliya ugu dambeyntii jay waxa uu ka cag dhiganayna garoonka Toronto waxa uu arkay inay u soo dhacdayna 165 fariin oo ka timid idaacadaha kuwaas waliba rabayn inay ka qaataan warbixintii uu ka soo diyaariyay Soomaaliya xataa ciidamadii garoonka joogay waa ay qabanayaan waxa ay rabeen inay warbixin ka ogaadaan safarkiisa ugu dambeyntii asagoo daalan ayuu guriga tagay waxa uu arkay xaflad lama filaan ah oo ay u sameeyeen asxaabtiisa filimkana waxa uu dhamaanay ayadoo la joogana 2012 jayna ay u wacayaan ciidamada sirdoonka Mareykanka si ay wax ugu ogaadaan safarkiisa Soomaaliya asagana waxa uu ku dhahayaa idinka wax walba waa ogtihiin Soomaaliyana dib kuma heesana badweynta Hindiya laakiin anaka ay waxa ay nooga baahan yihiin caawimaad filimkana waxa uu dhamaanay adigoo muuqaalka like saartay oo YouTube-kana khulaasada filmadana subscribe saartay iyo anigoo ku dhahaya mac salaama filimkana waxa qorayna Kabtan Maajid waxaan codeeyay Cabdilxaliim Cali waana aniga codkan waxa habeeyay wiilka Cabdi Casiis